arintaasi waxay fajac ku noqotay arkuwana argaaladana adduunka ugu daro waa Soomaalidu waxay tiraahdaa nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laban dad badan ayaa malaayiin dollar ama kumanaan dollar ama wadartood intaas oo kun oo dollar ku bixiya si ay caruur uun u helaan haddana sidaas oo ay tahayna iyagoo intaas oo kun oo dollar ku bixinaya si ay caruur u helaan haddana ma awoodaan maadaama Alla weyna subxaana wa tacaala uusan u qorin inay caruur helaan sheekadan aan doonayo inaan idinla wadaago waxay ka dhacday UK gaar ahaan magaalada London gabadhan iga dambeysa muuqaal ahaan waxaa lagu magacaabaa Jess Ellis waa 27 jir waxay markaasi ay u doonan tahay waa sida iyaga ay qabaan markaasi dhaqan ahaan wiil da'diisu 33 jir ah waa ay wada nool yihiin waxay go'aansadeen inaysan wax caruur ay soo isku dhalin iyagu markaasi sabab ugu dhigay in caruurtaasi mas'uuliyadeeda aysan qaadi karin isla markaana raashinkii ay cuni lahaayeen iyo wax walba aysan u awoodin saas darteed waxay go'aan ku gaareen inaysan wax caruur ah isku dhalin tii oo ay meesha u taalay ayaa haddana waxaa dhacday sheeko kale markii xilligii coronaviruska oo yacni adduunka dhan oo dadka guryaha ku xanibay gabadhan waxay sheegtay in markaasi isla hadal ay bilowday saas darteedna ay u baahan tahay wehel guriga la jooga waxay go'aansatay isla markaana ay bilowday in ay soo iibsato bombalo bombalaha kala duwan ee adduunka maanta bombalayaasha way kala duwan yihiin bombalaha ugu qaalisan maanta waxaa lagu magacaabaa hyper realistic newborn baby ayaa lagu magacaabaa ama si kale markaan u dhigo waxaa la yiraahdaa reborn doll ayaa lagu magacaabaa waa yacni bombalo aad qaali u ah oo isla markaana u eg sida caruurta markaasi caawa dhashay oo kale ah waa kuwa aada u jiljilic oo markaasi yacni sida caruurta oo kale timahooda leh mararka qaarkood dhawaq sameynaya ayay gabadhaasi bilowday inay soo iibsato iyadoo ula jeeda in markaasi ay wehel hesho caruur ay hesho horeyna sidaan uu sheegay waa ay diidanayd in wax caruur ah ay dhasho bombalihii ugu horeeyey waxay kasoo baxsatay 250 pound ayay kasoo bixisay bishii May 2020ka hadda waxaa la leeyahay gabadhaan sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan waxaa gurigeeda u yaalla 13 bombalo oo guud ahaan marka la isku geeyo qiimahooda noqonaya 6,000 oo baan oo u dhiganta 7,300 oo dollarka Mareykanka ah gabadhaan waxa ay subaxdii aroortii hore marka ay soo kacdo ay bilowdaa 13kaasi bombalaha ah inay markaasi si wax raashin camal siinaya iska dhigto ay u soo kacdo xafaayadaha ay ka beddesho ay markaasi u qubayso kadibba qof walba meel ay dhigto halka saaxiibkeed sidaasi uu kale isagana uu soo kaco oo bilaabo in bombalahaasi gabadhaasi uu ku kaalmeeyo haddii ay meel aadaysana laba ama mid ka mid a bombalaha uu markaasi gaariga caruurta lagu riixo oo u saaro iyadana markaasi ay magaalada sidaasi ku tagto waxay sheegtay inay og tahay in caruur iyada ay dhashay in guriga aan looga tegi karin gaar ahaan caruur sida yacni meeshaan sidaan muuqaalkan aad u jiidaan oo kale kushiinka meel sidaan u fadhiya looga tegi karin mid meel laga soo raariciyey inaysan suurtagal ahayn laakiin haddana waxay isku qancinaysaa iyada ay leedahay waxaan u baahanahay inaan wehel helo sidaan horey idinkuugu sheegana haddii Alla weyna subxaanahu watacaala uu wax u qori lahaana iyaga ayaa diida oo waxay yidhaahdeen mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno caruur aan labadeenna isku dhalnay sheekadaasi waxyaabaha xiisaha leh waxay sii tahay gabadhan aroortii hore markii ay soo kacdo waxay bilowdaa caruurtaasi ama bombalayaalkaasi inay midba yacni gacan iyo midba qoorta ama madaxa ay ka siibto kadibna ay u meerto wixii wasaqa ay ka soo saarto kadibna ay isku rakibto waxay leedahay waxaan u baahanahay ama u oomanahay in caruurtaasi aan markaasi naaskayga ansiyo waxaa la yaab leh oo hadda ilaa hadda adduunka isweydiinaya ayadoo tijaabin karta in caruur yacni Alla weyna subxaanahu watacaala uu siin karo in markaasi ay ka doorbiday 13 bombalo oo qiimahoodu markaasi joogo 7,300 marka loo fiiriyo caruur Alla weyna subxaanahu watacaala uu ku siiyey ay ka qiimo badan kuwa Alla ku siiyo iyadoo heli karta ayay haddana waxay ka doorbideen in bombalahaasi isku mashquuliso hadda waxay mas-uul ka tahay 13 bombalo oo markaasi aroortii hore ay usoo kacdo ama saqda dhexe habeenkii ay usoo kacdo weliba xafaayadaha ay ka beddesho iyagoo aanan wax kaadi ama wax saxara markaasi aanan bombalaha uusan samaynayn
haddana ay u dhaqaaqdo inay u qubayso kadibna haddana raashin been ah ay markaas u kacdo biyo kulul ay markaas kushiinka ay u gasho si markaas iyadoo iska dhigaysa inay afka ku seenayso raashin arintaasi waxay fajac ku noqotay arkuwaana argaaladaana adduunku ugu daro waay ayagoo markii koowaad diiday inuu alle weyna subxaana wa tacaala wax sii karo ayaa haddana waxay leedahay waxaan doonayaa inaan markaasi haddana aan caruurtan boomblaha aan korsado oo markaasi adduunko dhan aan kula wareego dhacdada noocaani oo kale ah waxaa laga yaabaa inaad aad ula yaabto laakiin markaad mid ka mid a waddamada reer galbeedka aad ku nooshahay waxaad ogaanaysaa waxa hareerahaaga ka dhacaya yurub iyo maraykanka marka aad fiiriso waxaa aad u sii kordhaya dad badan oo markaasi ku dhiiranaya inay soo iibsadaan waxaan loo yaqaano hyperrealistic newborn babyga oo ah bombolo sida caagadaha ama sida bini'aadamka oo kale u jiljileec oo markaasi ay ku leeyihiin waxaynu ka dhiganaynaa carruur halka qaarkoodna ay ku leeyihiin waxaynu ka dhiganaynaa xaas oo markaasi oo ay leeyihiin ma doonayno xaaska caadiga ee bini'aadamka intaasoo dhan marka aad fiirisana sababta ay u leeyihiin waxay tahay inaysan doonayn in mas-uuliyadda dadka bini'aadamka ay qaadaan ay ku leeyihiin ama risiqii uu cuni lahaa aanan u heli karayn laakiin taas waxaa kaaga sii daran waxay ku bixinayaan maanta 10,000 20,000 30,000 oo waxaasi boombalaha ay ku soo iibsanayaan waxaana arrintaasoo dhan mas-uuliyad ka ah inaysan ahayn dad aanan diin lahayn inta badan yurub iyo maraykanka waxaa aad ugu sii kordhaya hadda dadka diinlaawayaalka ah oo aan wax diinba aaminsanayn oo kule xitaa kristaanka ma aaminsani diin oo dhanna ma rabo inaan aamino taasna waxay sii sababtay dadka inay sidii cawaan oo kale ay u dhaqmaan halka annaga markaan afrika joogno aan leenahay waddamada reer galbeedka dadka ku nool waa dad ilbax ah meelo badan oo ilbax ay ku yihiin waa ay jirtaa oo ay ka mid tahay inay ogaadeen inay bini'aadam yihiin oo ay isnabadgelisheen halka innagana weli sida ra-iisul wasaaraheena uu sheegay aanan weli ogeyn inaan bini'aadan nahay oo har iyo habeenba aan dhagta iska garaacayno ar annaga